الحمد لله أثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا الهرتا انتي odayaashu yiraahdeen buu ku dhan yahay muhiimkiisu anaa haray looba hadlo waxaan salaan u dirayaa kal iyo laaba leh ummadda Soomaaliland shacabka Soomaaliland waxgaradka Soomaaliland salaadiinta culumaa u diinka ayaa salaan u dirayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. salaan kadib maanta beesha hawiye waxaa laga furay maradii waxaana ka furay maamulka Soomaaliland rag ka shaqeeya ama ha loo dhanaado ama gooni ha loo ahaado. gudoomiyihii guud ee beelaha hawiye wafti oo hogaaminayo in la yiraahdo garoonka Hargeysa kama degi kartaan ayagoo maslaxa caama u socda oo aslaax baynu naas u socda oo mid walaalnimo Soomaaliyeed u socda oo magsida magtana la kala qaato gaal iyo islaamba in la yiraahdo gar diyaaradda ka dega oo taliyaha airportka maareeyaha airportka Hargeysa war telefoon soo diro yiraahdo ma soo qaadi kartaan arrintaasi hawiye meel ka dhacday ku tag Soomaalidu waxay ku maahmaadaa cudurka ka gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawo lagama gaaro waxa aad raadinaysaan walaalayaal ee sodonkaasna u halgamaysaan haddii dhaqanka Soomaaliyeed laga raadiyo dawo ka gaari maysaan. odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee galbeed ee Jigjiga dan kasta oo ay leeyihiin Hargeysa u yimaadaan. odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee Puntland dan kasta oo ay leeyihiin Hargeysa u yimaadaan lagama celiyo. waxa maanta beelaha hawiye marada looga furay waxaan ka rabnaa dawladda Soomaaliland iyo dhaqanka Soomaaliland baan ka rabnaa arrintaa. waxaa kaloo noo haray annagu siyaasiyiin ma nihin wax siyaasadana uma socono inaad noo fasaxlaan inaan ka wada hadalno dadka dhintay oon magtooda idiin sidno iyo dadka xiran oo xabsigoodii dhammaystay oo aan diin islaam iyo mid gaala midna lagu arag nin xabsi lagu xukumay oo dhammaystay oo xabsigii haddana 7 sano iyo saa'id ku sii darsada asagoo xukumay taariikhda adduunka wax lagu arkay ma waana wax buuga idiin galay ogaada inaad noo fasaxlaan arrinta inaan ka wada hadalno processna aad ka bixisaan hawiyo dhan baad madaxa goosateen maadaama aad waftigii u hogaaminayay maxamed xasan xaad oo odayaasha dhaqanka hawiyaha oo salaadiinta aha gar diyaaradii laga soo dejiyo la yiri Hargeysa ma tagi kartaan wax aan noola hadheen ma jiro annagu soo xumaan idin ma qabno wax la idin yeeli mayno walaalaha yaati waa wada dhalanay irir baan nahay Soomaaliland wada nahay islaam baan wada nahay meel kastaanu ku hiiliyo hooba isla garab joognaa abaarka dhaxlaan isla gurmanaa dagaal kasto dhacan isla gurmanaa wax walbaanu isla qabanaa laakiin annaga taa meel ka dhacbay nagu tahay arrintaas waxaan doonayaa walaalayaal inaad process ka bixisaan. midda kale abwaan hore oo gabyay baa wuxuu yiri dadkeenii la xasuuqay ama xuurtu cunaysay xoolihii lamoyo dhan xambaarada burburkeenu waa xanuun ila gaarayo xagna nooma fayooba ayadoon lagu xiiqilo cidna xal laga siinin xaga la inuu dayno samaraano xambaarno Soomaalidu xeer u midowdo cadaalad loogu xarsooro waa xubno aan kala maarminayn loo yeelin xuduudo waa sida xalka guud nin walba ku xisaabta wax kasta oo dhaca Soomaali baanu ka nahay luqun dheeraatayna madax ma dhaafto walaalayaal arrintaas noona fasaxa processna ka bixiyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.